Ururka gargaarka ti group oo kamida ururada dhifka ee ka jira gobolka Sanaa kana shaqeeya hawlaha samafalka ayaa 112 caruur ah saaka u qaybiyay dhar iyo kaba ciid. Mana aha markii ugu horeysay ee ururku ciidsiyo caruur agooma ah iyo kuwa danyar ah oo ku nool magaalada Ceergaabo, balse ururku wuxuu hawlaha samafalka ku soo jiray ilaa 15 sano in ka badan. Ugu horeyna waxa halkaasii ka hadlay Cabdi Qani Caydiid Nuur iyo Cabdiraxmaan Axmed Yuusuf Barabos oo kamid ah xubnaha iyo mas-uuliyiinta ururkaasi. Maanta waxaanu joognaa munaasabadii aynu sanad kasta oo ciida aynu ku yeesin jirnaa caruurta danyarta ah ee agoomaha rajooyinka iyo dadka danyarta ah. Sanadkan oo ay noo tahay sanadkii 2016 ay noo noqonayso, waxa weeyaan waxaan u taaganahay maanta oo ciidii ay laba casho nooga hadhay in aanu ciidsiino ciyaalkii danyarta ahaa. Marka qof kasta oo kasoo qayb qaatay oo ciyaalka kasoo farxiyey aad baan uga mahadcelinaynaa. Munaasabad in muddo aa soo socotay, iminka sanadkii 2016 baanu maraynaa in caruurta agoonta danyarta iyo maxay tolay caruurta rajadaaba aanu ciid walba ciidsiino. Runtiina nooma suurowdeen haddii muxsiniinta kheyrka jecel ee kheyrka la baxay aanay sadaqada la bixin oo iyagu aanay soo bixin. Marka fursadan waxaan uga faa'iidaysanayaa run ahaantii inaan u mahadnaqo shaqsi walbo wax ku darsaday, kii ducada bixiyey, kii lacagta bixiyey, kii ka hawlgalay, shaqsi walba ka qayb qaatay. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa. Jazakallah khayran. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay Sheikh Saciid Cabdi Xuseen oo u duceeyay dadka deeqaha si soo bixiyey. Waxaynu isugu nimi munaasabadii aynu waqtigan oo kale Rabadaankaas isugu yimid jirnay muddo hadda 12 sano ah oo ahayd caruuraha agoonta iyo caruuraha aan waxba haysan ee kaag dhow Ceergaabo iyo agagaarkeeda inaynu ciidsiino waxaynu ka gaadhno. Maanta biidhnillaahi alkariim 112 ayaynu ciidsiin doonaa oo ah dadka danyarta ah ee masaakiinta ah ee Alle subxaanahu watacaala walaalahood uga soo qaaday. Gargaar charity group waa group reer Ceergaaba oo dhalinyaro ah oo markaa gartay in mas-uuliyad badani ay ka saaran tahay danyarta gobolka. Ciddii dibadda jirtay wax soo bixisana Ilaahay ka abaalmariyo, ciddii dalka joogtana Ilaahay ka abaalmariyo. Qaar ka mid ah dadkii danyarta ee ka faa'iidaystay ciidsiinta caruurta ayaa geestooda ururka gargaar charity group uga mahadceliyey deeqdaasi. Waxaanu mahadcelinaynaa ciddii deeqda noo soo bixisay anigoo Absare Aadan Yuusuf Tacaar. Waxaan kaloo mahadcelinayaa ururka gargaar oo loo qaybiyey saaka caruurtiina loo ciidsiiyey. Saaka waa la ciidnay ururka ka mahadceliyey. Cabdiraxmaan Ilsar, Sabti.